Bueno, es la mola leal melo pues yo tengo que observar ya. Con esto, todo el mundo va a ser ojai. Cuba de Oshá, Cuba de Abiso, Cuba de Ho, o Cuburu en el Shah, San Abin, en tal de Caragne. Ya, hola, el Shah, el Shah, el Shah, el Shah, Hatta you lo it's gonna happen man ala kull hal ma kan ka gudbo and dad by so we did in so we did in an ka hallo iga soo asay in an ka hallo sida cudurka HIV ga aan ku qaada marka waxaan isku dayaa in aan idin sheego sidaan u malaynaya inaan ku qaado waxaa jirta horto South Africadan cudurka HIV-ga aad bay ugu badan tahay waa caalam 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 weyntana waa laga ogsoon yahay marka sidaas la adligeed mar walba oo aan qof aan la kulmo aan la baashaalayo waxaan isticmaali jiray cambeerada marka aad iyo aad ayaan taxadir u lahaa ayaan isku markaas saas la adligeed ayaan u aaminsanahay cudurka sidaan ku qaaday inay sababtan tahay waxaa dhacday hadda ka hore lix nin oo madow ah ayaan qalad ka galnay aniga yar kaloo Soomaali ah idinma sii faahfaahinayo sababtay tahay qaladkii aan galnay waa qalad ama xabsi ina gelin karo amaba maxkamadii waxyaalahaas ina geyn karo alaa kulli xaal qalad baan waxaan ka galnay lix nin ayaan qalad ka galnay qaladkii markaan ka galnay waxaa dhacday lixda nin mid ka mid ah qoob wuxuu ka ahaa aniga turjumaad aan turjumaanayo miseba aan sheegay siyaalaha dhaceen marka ayad oo aniga xag gudub aan ka ahaa balse Soomaali hadaana horto horta hogo band one band xaggeeda waan ku yara badana mar haddii la yidhaahdo mar haddii booliisna loo sheego iyo xarigna loo sheegay iyo dembi sida ayada xabsi ahaan la galaayo iyona wayba kasii daran tahay benteen way kasii daran tahay horta inaan been badana laba cali isma weydinayso waxaan yurbaha kuwada joogna o dhan waa ben kuwa walaalahood guursado dhahe nimankeena waa si ay kusoo dhoofiyaan ben horta waa ina loo cadeeyey inaan dad been badan nahay marka saas la adligeed marka ayada aan fasirayay qaladka aan nimanka ka galnay been ayaan sheegay marka ayada aan beenta sheegayana mid ka mid oo aniga aan wejigiis waan garanayo oo meesha gadabjoog ahaa ayaa waxaa dhacday inuu ishu igu fiiriyo uu adiga madaxana uu gelgelay sababta tahay waxaan ku hadlayaa dhan inuu been tahay ayuu ogsoonaa marka alaa kulli xaal inaan si fiican inagu faahfaahiyo ayaa ficnaan lahayd arrinta ayada iyo sababta keentay iyo beenta aan sheegay iyo sababta aan beenta u sheegay waxyaalahaasoo dhan inaan nagu fasiray ayaa aada iyo aada u ficnaan lahayd balse nima faahfaahin karo sidaan idin sheegay waa arrin aan xabsi ku geli karo alaa kulli xaal maalin waxaa kasoo wareegtay laba maalin aa kasoo wareegtay anigoo telefoon meel buut ah taagan yahay mobile ma jirin waaga ayada way jireen laakiin se dad yar uma haystay qaalina way ahayd marka ayada baa waxaa dhacday telefoon anoo diraayo oo meel buut telefoon ka diraayo oo la hadlayo maamada hooyaday baa qoli iyo abtuubta hal mara ujiliga qabtay afka
baabuur baa la ii wareeday, meel guri duduman ayaa la igeeyey. Waxaa dhacday lixda nin inay isku kee tageen, wixii dilli in marin karo markaa iyada la ii dilay, xoogitaana isku kee tageen, ayagoo isku kee dabamaray lixda nin manbo. Markaas waxaa xasuusto run ahaantii, markaan xasuusto oon picture gareeyo shocking ayay u dhacda, oo marka ayda balse waqtigay fog ahayd oo muddo ka soo wareegta. Lifteinan markay iskuulkay daba mareen baa waxay igaga tageen, meed ahaan ayay iga tageen alaa kulli xaal, meel jid ayay igu tuureen. Ilaa markiis dad meesha maraaya saan jeclahay ayaa iqaaday, istaal baan igeeyey. Muddo hal bil ayaan istaal ku jiray, markaa dhakhaatiirka icaawinayeen alaa kulli xaal. Istaalka markaan kusoo baxay magaalada waan kasoo wareegay, magaalada Cape Town ayaan kusoo wareegay. Waxaana ka dhaartay markaa ayada inaan location dambe aana aadin, aan ka shaqeynin. Markaa si aan magaalada aan wax uga qabsan lahaa ayaan falankeeda galay. Maqaayadooyin oo Soomaali leedahay cunto karin ka bilaabay. Soomaalidii maqaayadda ee lahayd ayaa la xiray maqaayad ku dhow oo ku dhegan oo Hindi leedahay. Ayaan shaqo ka raadsaday meesha, ayaa shaqo liga qoray inaan aniga chapatiga mise rootiga aan kariyo. Alaa kulli xaal, sida ayada ayaan Soomaalida ugu soo dhexbaxay, iyo location iyo meelahaas. Marka waxaan isbaranay, yaraan saaxiibo nahay oo hadda Ethiopia joogo, ayaan isbaranay oo aad iyo aad xiriir fiican aanu lahayn. Ilaa markiis yar kaloo aan saaxiibo nahay ayaa wuxuu u sheegay in cudurka uu qaaday HIV-ga. Markaa yarkaan saaxiibo nahay baa wuxuu ugu yeeri inuu cudurkaas aada buu meeshan ugu badan tahay, waan ka baqayaa inaan isbaaran, waan ka baqayaa. Markaa waxaan ku yiri waan kula tegaya, waan soo baarinaa camal. Run ahaantii aniga markaa maskaxdayda marnaba kuma fikirin cudurka inay ihayso, mise aan qabo kumaana fikirin. Nimanka ay xoogana maskaxdeyda ma soo gelin marnaba inaan cudurka qaadi karo. Ilan weligay waan ilaalin jiray, isdhowri jiray. Markaa waxaa dhacday yarkii inaan istaal isla tagnay, istaalka markaan isla tagnay waan iswada baarnay, labadeena waana laga helay, asagana waa laga helay, anigana waa laga helay. Qosol ayaan ka bixi waayey marka cudurka laga helay, qosol ayaan ka bixi waayey. Yarkii ila fadhiya wuxuu dhahay, waad ogeed miyaa cudurkan aa lahayd? Asagu ugu naxay, aad ba iskugu naxay aniga, laakiin qosolaan ka bixi waayo. Alaa kulli xaal, yarkii adiga waan kasoo baxnay xagga meesha, waan kasoo baxnay dib makaan u fikirina. Arrintaas ayaan ogaaday inaan cudurka meesha ka qaaday, oo sidaas la aldigeed aan cudurka aan iigu dhacday. Marka alaa kulli xaal, yarka Ethiopia ku laabtay, yarka kalena asagana meelahaas iyo dibadaha ayuu aaday, aniguma halkan kusoo haray. Cudurkana sidaas aan jeclahay inaan ku qaado raggaas ii xooga. Balse faahfaahin fiican hadda kuma siin karo, inaan ku siin lahaa fiicnaan lahayd sababta ku kaliftay inay xoogaan iyo wixii ka dambeysa oo dhan, laakiinse nima siin karo. Muddo aa kasoo wareegtay, 2 sano kadib ayay shock mise panic attack aan qaaday, oo markaa adigi iga dhaadhacday, maskaxdeyda ka dhaadhacday
إن عذرك هيك عبيد لي هاي هذه هذا يعني أمر جودي تخطير بدن عن هذا سيكولوجية بدن عن هذا مرك هذه بس عن مسك هذا دوجي عمل على كل حال لو دكتور يسرعشي أيه هاد داد لبي تونسنا كسرعته حد وحبا إلا ما نقف كي إيشير أمين كما هو فكرة بحاد أدور كنان ليه دعوان قاعدة هبين والبوان قاعدة دعوة بس مهمة ساعة أديك هاد ما بول بول ساعة سو يوهاي سو مالهان عافي مات كي يجينا آدي آدا يعني قد حترا وكا إنان كو شيئا نجعلهاي مسوه أنا كاغا ورمي سيدا عذركو خادا ورقة لب ملها هاي هدي Until next time. Bye.